تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. كل ما أنت كلن كن وخاصو هي ما ركتان هوينك gabadha muuminada ee muslimada makaanadeeday diinta islaamka ay ku leedahay, halkee diinta islaamku ay dhigtay, maxaase laga rabaa haweeneyda muslimada, maxaase laga rabaa, halkeese nolosha bani aadankana ay haweenku ay kaga jiraan. ilaahay caza wajalla haweenka si gaar u ilaahay u ammaanay, oo qur-aankeena kariimka haddaad maqasheen suuratu ibraahim iyo suuratu muxammed iyo suuratu yuunus iyo suuratu yuusuf iyo suuratu nuux iyo suuratu huud, kadalika qur-aanka waxaa laynoogu sheegay suuratu maryama, bal qur-aanka kuma taalo suurad loogu magac daray suurat arrijaal, laakiin waxaa ku taala suurat nisaa. aabaheen aadam calayhi salaam markii ilaahay uu abuuray, istiqraar buu nebi aadan u waayo, naftiisii way xasili weyday, dana markaasaa feedhiisa bidixinto laga soo qaaday baa laga abuuray xawaa, ummana xawaa, liyaskuna ilayha, si markaa oo u xasilo maqaasida. maaragtaan zawaajka waxaa ka mid ah in labada qof ay isku xasilaan, haweenku keligood ma noolaan karayaan, ragguna keligood ma noolaan karayaan. khalqigan ilaahay abuureena daa'iman ilaahay laba nuuc baa ilaahay ka dhigay, laba nuuc: وخلقنا من كل زوجين لعلكم تذكرون. با إلهي خلقنا الدوية دا آنر كي نؤدن مدول با والبا نعويان هبين يمالين رق يهوين نلول يدمشق فرحد يمرق غني يفقير janna iyo naar, muslim iyo gaal. ilaahay jalla wacala isaga nolosha sidaa ugu talagalay inay mar walba laba nuuc iska soo horjeeda noloshu ay ahaato. marka haweenkuna keligood adduunka dusheeda inay kuma noolaan karayaan waa mustaxiil, ragguna keligood ma noolaan karayaan waa mustaxiil. markaasaa kaalinta haweenku nolosha ay kaga jiraan baa waliba muhiimad gaara la siiyey. limaada? lianna warshadda bini aadanka lagu dhex sameeyo waxay ku taallaa caloosha hooyadee ku taallaa, iyo caloosha ragga dhexdeeda kuma taallo. oo hooyadu marna waa warshad, oo ilmihii caloosheeda lagu dhex abuurayaa ilmihii. qur-aanka ilaahay noogu sheegay: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin thumma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin thumma khalaqna nudfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudqatan fakhalaqna almudqata cidaama fakasawna alcidaama laxma thumma anshanaahu khalqan aakhara
فتبارك الله أحسن الخالقين جل جلاله. الله أكبر. بني آدم كان أبور كيسي هراء إلى حيث وحان كسمين الطين دوبا أيان كسميني. والنبي آدم عليه السلام عرض النبي آدم لقى أبورين أفرتن سنة ملائكتو مدى ملكة سوقاديين أفرتن سنة نبا ليدي والا الله قيو والا اسكو الله قيي أفرتن سنة نبا ليدي والا صوري أو صورك آيات تاقنايو وإنقيقيي مركز إلى حيث بقولي الله باتن سنة كذب أي النبي آدم عليه السلام روح دلقو أفوفي آدم أبور كيسو هل كاسا لسو مريي أما بشر كالو أودن بني آدم كالو أودن إلى حيو حيولي وحن كسمي نبا إلى حيو نطفة بيها يريسكو تقايا بيها سو ماركتاني هاوينك يرقى اللبضو بأي كيمن أيام ورحم كأي كل ميام أي قفك بني آدم كاللقى سميي حديث كي صحيحة هان النبي وكيلها أفرتن كهور ماركتاني ونطفة وعن دوفير أو ميلتا اللو رحم كدحتا اللو ويام أفرتن كدحان أبو النبي قول ماركتاني ووصلت يروهيلبا أفرتن كدحان أبو النبي قول وحنجرير أو ديغا أفرتن كسدحان أبو النبي قول ووصلت يروهيلبا ثم أنشأناه خلقا آخر إلى هيري فكسونا العظام اللحمة ثم مركز بن آدم كإلى هاي اللفه يدبك انتو الله قاضي أي الله أبو رياء الله وينيا بقولي الله باتن كهبان إلمه مركو علوشي سا علوشه يو صدح دا مرحلة دا مركا أو صومرو أي ملك لوسو ديبا يا الروح دا لأن ملك مركز الروح دا كو أفوفيا مركز ملكاس إلمه الروح دا مركو كو أفوفو أفر شيبا قفك الروح دا مارك تاني إلمه الروح دا قلي رحمك قلي أفر شيبا الله قرى يا أبو النبي قد عليه الصلاة والسلام أجشي سي مالين تأو أدوية دا كد منا يكسو بيحي دونو هبين كان روح دا لغو أفو في الرحم كو هي أيا الله قرى يا غني إيا فقير متكو نغونا هبين كاسا الله قرى يا وأرزاق دا أدوية دا إنت أو جوغو وحو عنج لهايو دان هبين كاسا الله قرى يا شق إيا سعيد مغمد لي بعني أو جنة قل يا بامس وقف خسارة أو نار كدن بين يا هبين كاسا الله قرى يا أبو نبي قد عليه الصلاة والسلام وحاكلو الله قرى يا مارك تاني اللبي يددك متك أو نغونا ينا هبين كاسا الله قرى يا أبو رسول كيولي لأن مركز رحم كاسي كما يالا أبها علوشي سكما دحيا لي هو يدا علوشي يدو كو دحيا لا لأن مركز هو يدو هل كاسي هاوشو أي كاك بلا ميسا ما تكبا كو بلا ميا لفا قرع با كو بلا ميا وحكستا او أوريا مركز عرفيكي ودقونا بي وايا يسا لأن مركز يصدح بلوضو دن هو يدو أي قلقلان يسا لأن الرحم كي دحدي دا خلقي وحا لغو أبوريا بشر بني آدم با لغو أبوريا oo haweenku marna waa masnac waa warshad weeyaa sagaalka bilooda ilmaha caloosha ay ku sido waa bayna hayaati hayaati wal maut bayladan culumadu haweenku nolol iyo geeri inta u dhaxaysa ayay ku jiraan oo walwal iyo walbahaar waxay mar walba ka fiid mar way farxaysaa ayay waxay leedahay ilma ayaad mar dhaw aad dhali doonta marna way murugoona waxay leedahay madraaci doonta mise waad ka hadi doonta haday hooyadu umusha ay ku dhimatan abu nabigu yiri wa shahidad wayaanu ajru shahid ba loo qoraya qofka umushu markay ku dhimato haweenayd dadna ilmihi markay caloosheeda uu ka soo baxa marka naftu ay ku soo noqonaysa hadana nolol kale ayaa u bilaabmaysa noloshe u bilaabmaysa naxariis tiya qalbigeeda ku ziyadeysa nasnu jinba u bilaami doonta hurdada ayaa ku yaraani doonta ilmuhu haduu habeenka soo jeedo way la soo jeedaysa haduu bukoodana way la bukoonaysaa haduu seexdana way la seexanaysaa haduu isrogana way isku isla rogaysaa ma seexanayso mana yeelaysaa siday haddii toola iyadu ay rabtee ilmaheega siduu rabay ayay markaa yeelaysaa haddii toole nolosha raggu kama warqabaan laakiin waa nolol haweenka u khaasa weeyaan ajar badana way ka helayaano maxaa yeelay raximkooga basharka oo dhan baa soo maraya oo waxa adduunyada dad jooga oo dhan ininka ayaa dhalay ininka ayaa ku soo tabcay ininka ayaa koriyo barbaariyay ininka ayaa naaska nuujinayay ininka ayaa maaragtaan la soo jeedayay aabuhu waxaas oo hawla kama warqabe hawshaasi waxay khaas u tahay hooyada ayay khaas u tahay xaqda hooyadana nabigu meel buu saaray oo nabiga ninba u yimid oo yidhi dadkayga ayaa eegu xaq loonu samafalaa marka hore ii sheeg markaa nabigu ku yidhi hooyada
هذا مر لباد بنبي كوكو عليي هذا مر لباد بنبي كوكو هو يدا هذا مر صدحات بكو عليي هذا مر صدحات بنبي كوكو هو يدا لأن مر كي أفراد بنبي كوكو عليه الصلاة والسلام أباها بنبي كوكو يري صدح ظهر النبي كوكو هو يشجع هو ين حق كوبال لسينا يو حق لبادنا يدا أم بايسكله حق صدحاتنا يدا أم بايسكله مر كي أفراد بنبي كوكو أبا نبي عيسى عليه السلام يران بوكو هالي إرايدي يران تأمركو كو هالي ويري وحا كامدا هاي مركو قوم كيس أشيغي ربقين ولسو أدر دارمي وحويري وبرم بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا وحوانيق ربقين أمري ومارك تاني ربقين ولسو أدر دارمي تانا دويدا كنو اللحينا إنان هو يدي دا مريم إلا دا يقول شيء إنان أسما فلو آيا اللي أمري ولم يجعلني ربي إجميل إن أنا جبارا شقيا مت جبارا أو أذق أو معصب بدن أو كبر بدن أو أهل النار أنا إلى هاي إجمل نجيبوا لأن النبي عيسى عليه السلام إسق أبا الله جماعة أبورين هو يكل يا الله أبوري هو يدنا والله قلاد در دارمي محايا له هو يد منزلة بكل هذا الدين تإسلام كا من الصحابة كمدة أيا النبي قوي مدوي الجهاد بار ربعين أن آدو مرقاب النبي قوي لبدا دي والد من نول يهين مسمد كود بان نول باي هو يدا بان نول بكوي لي هو يدا حق هو يدا رالي ما كاهد سفر كان هذا يقول تمدى ما يرالي كم يهين بوي لي مرقاب النبي سو جهاد كأعرب تين هاد آدو سو جنة كم ربت ها جنة وما كربا مرقاب النبي قول أرضه هو يدا كن نقو أيدا اللوجه يدا قبسو الرالي قلي حلقة بعد جنة كغلي دون تأذى ويه. ألزم رجليها ثم الجنة. لقت هذا قباء أدوب أو أضع أو بار أنه هو يذا. جنة ذات كرب تينا الجهاد قاعد كهشوا. هو يذا بتكهلي دون تأذى النبي قل عليه الصلاة والسلام. مركا حقوق ده هؤلاء إليهين. حقه هو يذو إلى ذهاي. حق قبله إليهين. أنك نبي محمد بن أشيق عليه الصلاة والسلام من على جاريتين حتى تبلغ أبا نبي قيري أنا وهو كهاتين في الجنة نك اللبا قبل ذي أي أدلة تيب نبي قيري اللبا ذا قبل در أقلي أي أسطري أي كري أي بربارية تربية ذو وناجي أي أنا ينك أس الجنة صدا سنسكن هاي نبي قل عليه الصلاة والسلام لبا ذا فرض نبي قل سكوا قبل وحيري أنا يسقى جنة صدى سان رسولنا هيك رسولك يولي. لما شجع رجع هواين باقار لو شجع. حبلها يونا بقول شجع صلى الله عليه وسلم وايو. حبله رجع وكنا حارس بدنيهين. وكا خدمة في عينيهين. وكا دم قشب بدنيهين. وكا حديرين بدنيهين. والدكم مركو جبوبو. عدة هاي كرتا وينا ويان. هو يد مرك يدأدي أي ويناتو. أقل كأيكون ولاتها أقل كويل كذا معها وأقل كإن أنت هذا يكون ولاتها لأنها وين كأي قلب جلعسن صفة إلهي بينكوا أبو رعز وجل وصفة إلهي تبارك وتعالى والنسيين إن حريست غالب نين نقطه لذلك هو يدو سقال بلونا وورشد على وشيدو لوسنا ما ركتان المهيري ملك لو أحكعني ما يوحي يدو عمتا يلا عنيا سادرت بعدك الصومالد وحي رادان waxa umusha u danaba ilmahana u dana odaga markay islaanta u dhasho ilmaha cunta u soo dhig kama fikire laakin umusha ma aragtana ayu muqmad iyo subag iyo malab iyo timir iyo raashin buu dhiga waxa uu leeyahay ilmaha yar ayadu wax ka cunaya waa run nafaqada hooyadu ay hesho ilmuhu wax ku leeyahay ilmuhu aabo waxba ka cunay maayo laakin hooyada naasihiigu ilmuhu ku noolaanaya laba sano oo ku dhan مرقاسا ناس كاس هو يدا هباك إلمها يرهدوك عو قيلو أويو أوهينتا نوعا أيتهي هو يدا قرن يسي أبوه ما قرن أي وذيك وحيو لأي أنا إلمها يرنقسي هو ناس كان نقسي ده ناس كفو قبو وحيلا ذا أوهينتني أوهينتي قاجد ماها قاجد ماها يسي لكن جراء يا حيسا أوحنو سيح هذا نمر كولو إلمه قيلو أوي مركز قرآن دونا ده علم هير ناس كنجسي دعوة كقيلية هنكسة حنة مركز قرآن إسا ما يتنى قاجمة هيسة أوهين تني أوهين تي قاجدة ماها
لكن وحى أولياء هاي ماشى عن جيفان كوب كاتشي جوش عن كوب جيف هو يقيد يقبل دل بولاي هو ده نو يقبل دل مركيبة هذا بريانا وحيا وكله ده لسمو قبطة وصوب حيدا هذا نمر كاس أولياء يا لا إله يا رمحاه لا يد بولاي هم مركابة مو بكا مركاس لا ده ما يب وين تن بكتان تما هي لولا آية هاي سو حلايا هردا هاي سيف ما ما يسيح بولاي هاي dadna marka ay aqal kala galaysay naas ka intay ku qabatay seexinaysa ilmaha yar oo hin kaliya ayuu ooyaya laakin oo inta inta macnay sameeyayso abu ma fahmayo inaan kuna moolalkiina ma fahmayo adeerkiina ma fahmayo hooyada umba fahmaysa laana sifada hooyada ilaahay ba galiyay tabaaraka wa taala marka haweenku makanad ba diinta islaamka ayna dhigta makanad weyn oo hooyo وورشد والناس موجسو وبربارس ومعلمد ومعلمد ومربيد علمه انت بدل هو اكفر ديا يا ابا ما اكفر ديو هذه هو يد الصالح حد اي نقطه غبر وناكسن او دين لو الله كعبس له حد اي نقطه علمه انت بدل هو يد راعيان اي كدينيان لكن هو يد حد اي نقطه تو ان دين دنينين او الهي ان كبقين او نكيدن انا ضيعين وصلاة أنا كود دالة إن هدا النقطنا علمه أنت بدل سيد هو يدو أي نقطة هي الآن بلين بركة حاجة جها وينكو أي نوع حاجة جيان وحد وقتان مجتمع عدم بين نوع حاجة جي ولا ليال لكن ها وينكو هدا بالعنت هدا النجاح ما تو حد وقتان كل ود محماني مجتمع أساس عدم بين نجاح ما ولا ليال بركة ما مدو مروى ورشد مروى حويان و و و و و ومرضعة وإلمه هذا أيضا الناس كانوا جنسا وحال دونا الناس كمر كانوا جنسا إلمها جنا هذا أذكر إسأنا ذو السقف كانوا جساء في عن هذا نذكر إن مر كان الناس كأتكو قبنا يسوع وإن أتبسن كأو قبتا وحال بعد برق السد نبقرة أو بقرة دي مسلمين تصوم ركمة ذها أي أصوغ على حاجية دي سمر ودي سب أصوغ علي إسقى أمر كتاني آدم أمر جيسن ونحسن مر كان سيكون ترى محل نحذي ما أنت نحسن مربع كم وقت أبغى روسي وحجران مركز وكويل إن كني أيا قال ذي ولا دجال ملا هاي الجهات كأوكو قاضي عيدا كيسي ولا سو جبي يسجينه وصاب حسدي مركز كتير وركاسي ورله هو ميح سكفير مركز مال مكدب هذانا boqorkii oo waxa qasriga soo galay aad u faraxsan marka haaskiisa ba ku tiri maanta aad baad u faraxsan tahay say wax u jiraan ii sheeg waxa uu yiri marka inankeenii gaaladii uu ka adkaaday uu ka guuleystay ganimo iyo xoolana uu soo qaatay una soo galay magaalada galabta soo galay uu soo socda dadna markaas ay ku tiri warkan dambaa saxa wuxuu yiri adigu soo fariisoo maalintii hore warka aan kuula imidayna waad beenayso run been buu noqday warkii warkan dambe maanta aan ku sheegayna waa sax ba tiray sidee wuxu jiraan balay sheeg waxay tiray inankayga curad maalintii calooshayda oo galan caloosh rixibkayga aan ku hubsaday ilma inuu galay luqmad xaraan afka inaan galiyaan ka ilaaliyay tiray maalintii aan dhalayna markii aan daahirsaday tiray naas ma nuujin illa naaska waxa nuujinayay bay tiray ama weysa qabay tiray marka cunuga tarbiyadiisi halka aan ka soo bilaabay inuu gaalo ka soo baxsada waa mustaxiil bay ku tiri waa mustaxiil abuhu sida wax uma ogaan karo laakiin hooyada uu og hooyadu haday hagaagsan tahay ilmuhuna uu hagaagi hooyadu haday baanaatana ilmuhu uu baanaan laba qisadood mar horena waan ka hadlay dhageysta labada qisadood quraanka ilaahay ku sheegay tabaaraka wa taala وقصد نبي نوح رير كي سكر دحد عدي هي قصد نبي إبراهيم عليه السلام ريره هو كر دحد عدي لبدا النبي لبدا النبي والله بالرسل أولو العزم بكم ديهين نبي نوح قصد كر دحد عدي وحي حيد قوم كي إساق الله صدر والله هلاك والله بابي إسلام تي سين والله قدري إن كي سعرنا والله هلاك والله قدري بلو فرسل ولي النبي نوح عليه السلام مركي قوم كي سلا هلاقي إلى هاي بقوة حيوذو كويري أنسنع الفلك بأعيننا
doon samaysa baa lagu yidhi. Markaasuu nebi nuux doonta wuxuu ku dul sameeyey buur dusheeda. Markaasaa lagu yidhi adiga iyo dadka muuminiinta ee ku raacay doonta fuula, khalqiga ilaahay abuuray arlada joogana lab iyo dhiddi ka saar, doonta wixii aanan fuulin oo dhan waa la halaagi baa lagu yidhi. Nuux calayhi salaam markuu muslimiintii doonta uu ku guray, khalqiga adduunka joogayna loo dhawaaqeen, la yidhi labiyo dhiddiga ha ka fuulaan, ayaa inankiisii curad buu u yeero. Wuxuu ku yidhi yaa bunay yarkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin, inankaygiiyow doonta nala soo fuul, kaafiriinta maanta ma cooda ha noqon, maxaa yeelay adduunyada halaag baa ka dhacayo, kaafiriinta waa la halaagayaa. Yaa bunay yarkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin, wiilkaygii yaraayow nala soo fuul doonta, kaafiriinta ma cooda ha noqon. Laakiin inanku jawaabtuu bixiyey dhegayso, qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, qaala laa caasima alyowma min amri illaahi ilaa man raxim waxaala baynahuma almawju fakaana min almuqraqiin. Markaasaan inan nuux baa hadlo, wuxuu yidhi buurta dheer baan ka fuulayaa, biyaha imanaya aad sheegayso. Nuux baa u jawaabo ku yidhi laa caasima alyowma min amri illaah, maanta amarka ilaahay cid ka badbaadaysa ma jirto, cid ilaahay u naxariistay mooyaane cid kale ma badbaadaysee. Maaha nebi nuux wuxuu yidhi biyaa imanaya, bal amar ilaahay baa imanaya adduunka, amar ilaahay baa imanaya maanta, ciddii ilaahay u naxariista amarkaa ka badbaadaysee. Anu waxaanad ogeyn baan ogahay buu ku yidhiye doonta ila soo fuul buu ku yidhi. Walaa takun maca alkaafiriin, kaafiriinta mucuda ha noqon, ayagoo markaa wada hadlaaya ayaa biyihii iyo mawjkii iyo hirarkii biyaha dhex maray duufaankii, deedna inankiisii uu qarqoomo halkiiba ku halaagsamayay. Nabi nuux markuu arkay inankiisii oo la halaagay, ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi wanaadaa nuuxun rabbah qaala rabbi inna ibni min ahlii wa inna wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin. Qaala yaa nuuxu innahu laysa min ahlik innahu camalun gayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm innii acidka an takuuna min aljaahiliin. Nebi nuux baa loo waxyoodo lagu yidhi yaa nuux, kani ehelkaaga ka mid maahin baa lagu yidhi, camalkiisu ma wanaagsanayn oo ma wanaagsan, maxaa looga jeedaa? ilaaha ku abuuray ku soo dirtay ma rumaynin, adigana shareecaddaada iyo diintaadiiyo nebinimadaada ma rumaynin, markaa ehelkaaga kani ka mid maahina baa lagu yidhi, waxaanad aqoon iyo cilmi u lahayn, hay weydiin baa ilaahay ku yidhi. Sidii baa inankiisa markaa lagu halaagay. Qisadii waa taas. Aabbo ayaa cunugiisii ugu yeedhaya inuu badbaadiyo oo cunugiina iska diidan yahay. Qisada labaadi waxa weeyaan waa qisadii nebi Ibraahim calayhi salaam iyo wiilkiisa Ismaaciil dhex martay. Ismaaciil markuu Ibraahim soo galay Maka, waxaa amar lagu siiyey inankaaga Ismaaciil qaado xagga ula kacba, lagu yidhi jamaraadka dhagax tuurka laga tuuro xashka Mina ay ku taallo, sida neefka xoolaha loo birayo inankaaga usoo biree. Waa waxyi weeyaan, ilaahay baa u waxyooday. Markaasuu isa soo raaceen halkaa markay joogaan, uu faraskii ka dhaadhacay Ibraahim oo Ismaaciilna ka dhaadhiciyey, ayuu ku yidhi yaa bunaya, falamaa balaga macahu sacya qaala yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Halkaa markay wada joogaan buu u sheego, wuxuu ku yidhi waxaan ku manaamay anigoo ku biraynaya sida neefka xoolaha loo biraya ku biraynaye, bal ka tala bixi buu ku yidhi arrinkaa maxaad ka qabtaa, maxaadse odhan lahayd? yarkii yaraa jawaabtuu bixiyey dhegayso, qaala yaa abati ifcal maa tuumar buu ku yidhi aabbahaygii wanaagsanaayow, amarka lagu amray adigu yeel oo buuxi, anigana waxaad arki doontaa buu ku yidhi inaan ahay mid adkaysta oo sabir badinaan ahay, insha allah ayaad arki doontaaye adigu amarka ilaahay buuxi buu ku yidhi. Kii hore nuux inankiisa wuxuu ugu yeedhayay inuu badbaadiyo waa iska diiday. Ibraahim calayhi salaam inankiisa wuxuu ugu yeedhay inuu gowraco oo sida neefka xoolaha loo bireeyo uu u bireeyo ugu yeeray uu yeelo, wuxuu ku yidhi aabba amarka ilaahay buuxi, anigana waxaad heli doontaa inaan ahay mid adkaysto sabir badane. Waxaa la yidhi maxaa labada ubad u dhexeeya? labada ubad maaha farqigu, farqigu waxa weeyaan waa labada hooye labada ubad kala dhashay weeyaan farqigu. Nuuxna waxaa dhashay islaan gaalnimadeeda qarsanaysay oo mushrikada haydu ilaahay aanan aaminsanayn
oo nabi nuux dacwadiisa iyo risaaladiisana ka horjeeday ayaa wiilka nuuxna u tarbiyadaysay ibraahimna waxa ismaaciilna waxa u tarbiyad ibraahimna waxa u tarbiyadaysay inagiisa ismaaciil waxa u tarbiyadaysay haajara u tarbiyadaysay hooyo markii ibraahim uu cilla kaga dhaqaaqay jidhi ma amar ilaahay baad nagaga tagtay markaas uu ku yiri haa markaabay tiri ilaahay nama dayacay iska soco hooyo ilaahay ku xidhan baa kana barbaariso tarbiyadaysay ka kalena waxaa tarbiyadaysay hooyo ilaahay aan aaminsanayn nebigana aan aaminsanayn baa tarbiyadaysay marka haweenow i dhegaysta haddaad doonaysaan ubadku inay nuu hagaagaan inaku hagaaga haddii aad doonaysaan ubadku inay naga xumaadaan gabdhuhu dee markay xumaadaan ubadkooguna way xumaanayaan ogaada limaada lana mujtamaca waxa ay ku fadhiyaa waa ininka weeyaan dugsiga ilmo kasta uu ka soo baxayo hadduu sheekh yahay hadduu shariif yahay hadduu madax yahay hadduu faqiir yahay hadduu qani yahay hadduu dhakhtar yahay hadduu injineer yahay waxaa dad maanta magaalada dhex socda oo dhan mid aynan hooyo korinin ma jiro mid aynan hooyo tarbiyadaynin ma jiro mid aynan hooyo maaragtaana dhabtiisa ku qabani ma jiro hagaaga aad hagaagtaan haweenow mujtamac oo dhan baa inoogu hagaagaya xumaanta ama ba'naanta bilcantu ay naga ba'naato waxaad ogaataan mujtamac oo dhan baa inaga xumaanaya asmaa binti yaziid radiallahu canha markay inanteeda ay dhistay laylatu zafaaf habeenkii inanteeda ay hoynaysay dardaaran cajiibay siisay waxay ku tiri cushkii raayad ku jirtay waad ka baxday ku tiri yani cushku waa aqalka shimbirta xush buul buulkii raayad ku jirtay waad ka baxday ku tiri halka qisada maxaa laga fahmayaa beriga inantu aqalka kama baxayn inta aynan qaan gaadhin way khidmaynaysay dibadday u baxayso loo diranayay laakiin mar hadday inantu qaan gaadhay baa luqdo albaabka kama baxayn inay hooyadeedii dibadda wixii looga baahan yahay aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalkeed baa usoo qaada jiray usoo adeegi jiray iyadoo aqalka kama baxayn aqalka waxay ka baxaysaa inanta maalinta la meheriyo ayaa ninkeed intuu gacanta qabto la baxayaa waa halka culimmadu ay yidhahdaan saddex aqal bay haweenku leeyihiin aqalka koowaad waa aqalka aabaheed iyo hooyadeed aqalka labaadna waa aqalka ninkeeda aqalka saddexaadna waa qabrigeeda saddexda aqal bay haweenku leeyihiin afar aqal haweenku male way u baxaan male haba yaraatee haweenkeena suuqa jooga sax maaha raggu inay suuqa joogaan weeyaan raggu suuqa waa inay ka adeegaan hooyada iyo inantu waa inay aqallada fadhiyaan maxaa yeelay haweenku way jilicsan yihiin in dibadda iyaka loo ogolaado maahina waa in la ilaaliyo aqalka lagu ilaaliyo oo aqalka lagu dhex xanaaneeyo oo adeega dibadda ragga ayaa iska leh haweenku adeega aqalka dhexdiisay leeyihiin iyaku mas-uuliyaddu waa mid bannaanka iyo mid aqalka dhexdiisa ta bannaanka ragga ayaa iska leh kasbiga raggaa laga rabaa aqalka ijaarkiisa raggaa laga rabaa dharka haweeneedu xidhanaysa ragga ayaa laga rabaa masaariifta reerka ragga ayaa laga rabaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wakiilahaa shili faranka dirhamka aad miskiin aad siinaysid iyo dirhamka maaragtaanay addoon aad ku xoraysay iyo dirhamka maaragtaanay ilaahay diinkiisa aad ku bixisay iyo dirhamka maaragtaanay reerkaaga aad ku nafaqaynayso dirhamka reerkaaga aad ku nafaqaynaysa ajar badan oo ajar weyn ilaah agtiisa buu rasuulku yiri waa fadaa'il nebiga noo sheegay sal alay wasalam marka gabar haweenku aqalka inay saddexda aqal bay haweenku leeyihiin marka buulkii aad ku jirtay ku tidhi oo asmaa binti yaziid dardaaranta inanteeda ay siinaysa dhegayso buulkii aad ku jirtay waad ka baxday tidhi waxaad ku hoyanaysaa caawa aqal aqalka weliga horumaad arkin shaqhsiga aqalka aad kula keliyoobi doontana horay umaad arkin bay ku tidhi shaqhsiga aqalka caawa aad kula keliyoobi doonto caruusaddu carooskee la keliyoobaysaa waxay tiri ninkaadaas haddeetoola mas-uuliyaddii isagaa la wareegee laakiin waxay ku tiri indhihiisa ilaali waxay ku tiri indhihiisa ilaali oo sankiisa ilaali oo dhegtiisa ilaali dhul u noqo cirbuu kuu noqoni hooyo u noqo
aabbu ku noqoni walaashii oo kale u noqo walaalkay oo kale ku noqoni hooyo u noqo sida hooyadu ilmaha ugu naxariisato ninkaaga haddaad ugu naxariisato sida aabbuhu ilmihiisa ugu damqado uu u biiliyo u dhaqaalayo isaguna ku dhaqaalayn walaashii oo kale u noqo walaashu walaalkeeda way jeceshahay sida walaashaa ay sida walaasheed walaashu ay walaalkeed u jeceshahay u ilaalinayso haddaad u ilaalisa ninkaada sida walaalku walaashii cadowga uga difaaco uu uga warhayo isaguna kaaga warhayn bay ku tidhi dhul u noqo oo dhulka waxaa lagu yaqaanaa sabir iyo adkaysi buu leeyahay haddaad ninkaaga dhul u noqoto isaguna samuu ku noqono korku kaafu saasuu ku haray bay ku tidhi waxay tidhi saddexda hore waan fahmee saddexda dambe ii macnay bay ku tidhi hooya macaanay sankiisa ilaali maxaa uga jeedaa waxay tidhi adoo udgoon mar walba ha ku yimaado adoo carfi udgoon lahe ha ku yimaado ninkaadu indhihiisa ilaali bay ku tiriyo marka uu ku imanayo wax ka farxiya mooyaane wax ka caraysiya yuunanka arkin bay ku tidhi dhar qurux badan ha kuugu yimaado akhlaaq wanaagsan ha kuugu yimaado dhaqan wanaagsan ha kuugu yimaado hadal wanaagsan ha kuugu yimaado dabeecad wanaagsan ha kuugu yimaado aqal wanaagsan oo nadiifa ninkaagu ha kuugu yimaado waxay tiri dhegtiisa ilaali maxaad uga jeedaa hadal xun weliga ninkaadu inuu ka maqlin bal firso waa taa jaamacaddu aqalku waa jaamacad hooyadu waa murabbiyad hooyadu mar waa mucallimad hooyadu mar waa warshad hooyadu mar waa murdica oo naaska ilmaha nuujinaysa hooyadu 20 ubad intay dhex fadhiisato ayay mid walba raalli gelin sifada raggu ma leh laakiin haweenka sifada iska leh raggu ilmo keliya ma hayn karaan laakiin waxay hayn karaan ma taqaana haweenku 20 ubad ay haweeneydu intay dhex fadhiisato ka bukana dawadaysiin ka gaajoonaya cunadaysiin ka dharka u baahan dharkay ka bedeli ka isku kaadsa kaadadee ka biini maca dalika haddana odaygeygi iyo hurdana quraac iyo biyaha iyo shaahay u diyaarin iyadoo sooman welibana ayaa intaasoo dhanna maalintii qado u karin waa yaryar da'dii lagu soomayay iyaku ma gaadhin waa 2 jir waa 3 jir waa 4 jir waa 5 jir waa 7 jir waa 8 jir mid walba quraacii bay siinaysaa qadadii bay siinaysaa odaygu laga yaabaa maalintii inuu saacada ka seexdo marka uu sooman yahay haddana 10 kaloo afuraysa aqalka ku afuri doonta cashadoodii afurkoogii biyahoogii shaahoogii iyo cuntadoodii haddana hooyadu diyaarinaysaa sifada ragu ma yeelan karaan hooyada umbaale khilaafadii Cumar ibn Khattab radiyallahu anhu ayaa nin bay xaaskiisu hadal adag ay ku tidhi dadna ninkii baa yiri Cumar ibn Khattab haweeneydan wixii laga yeeli lahaa ka talageli oo kala tasho dadna markaas u yimid Cumar ibn Khattab isaga laftigiisa aqalka dhexdeeda lagu haysto lacanaanayo markaasuu ninkii banaanku ka maqlay Cumar oo laftigiisa la haystaba wuxuu adiga hadalkii lagu lahaa waaba fududaaye hadalka Cumar lagu leeyahay culayskiisa maleeg buu yiri war Cumar bay balaaya haysataaye ta adiga ku haysataaba la qaato inta Cumar haysta waaba culays badiisu ayar buu iska noqday baa leeyahay ninkii Cumar baa markaa maqlay shanqadhiisii Cumar uu soo baxay ninkoo si socod uu arkay oo uu yaray war kaala maxaad doonaysaa maxaa u socotaa ii sheeg wuxuu yiri wixii aan la socdayba wax ka daran adiga ku haysta buu maxaad rabtay dee xaaskaygii baan rabay inaan kaala tashado hadallo aan fiicnayn bay igu tiraadaa si aan wanaagsanayn bay ila dhaqantaa dee markaan arkaa adiga sida lagula hadlaayo taydii waxayba noqotay buu sheekad bay noqotayba marka Cumar ibn Khattab ayaa ku yiri sida aniga layla hadlay mad maqlaysa haa waan maqlaayay buu yiri wuxuu yiri dhegayso fariiso saddex dab oo raggu aynan hayn karin bay dumarku naga hayaan shahwada raggu waa dab ayaka naga haya buu yidhi dherigu waa dab ayaka dheriga inoo kariyo raashinka inoo kariya ubadka hayntooduna waa dab inagu ma hayn karin ayaka haya marka maalin markay nagu yar qayliyaan inagu qarxaan iska sabreynaa iska socob ku yidhi dadkaasi cajiib bay ahaayeen dad waxay ahaayeen uu Nabi Maxamed uu dhisay calayhi salaatu wasalaam Asma bint Abi Bakr Siddiq radiyallahu anhum ayaday hooyadeed aabaheed dhammaan raalli Allah ka wada noqdee ayaa u timid aabaheed Abi Bakr Siddiq radiyallahu anhu waxay kaga ka ashkatoonaysaa ninkeeda Zubair ibn Awwam waa nabiga inaabtigii weeyaan waana 10 jannada loo bishaareeyo nin kamida weeyaan
marka bay tiri aaba Zubayr ha layga furo oo ninka ha layga fasaxo waayo waxay tiri uu idilaa marka labaadna waxay tiri xagga gacantana waa ku adag yahay wax bixinta oo masarif ugu filan ima siiyo bay tiri dharna iima iibiyo dharka ugu dulgoogo ay arag bay ku tiri marka Abi Bakr Siddiq sidaas uu eegay inantiisa Asma lama ooyin kama nixin wuxuu ku yiri aaba Zubayr ma taqaana cidda uu yahay waa nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam ina abtigii weeyaan waana tobankii jannada loo bishaareeyey nin ka mid e aaba ninkana janno u socda ee jannada ha la gashide iskaga sabar buuri nolosha adduunyadu an yaroo koobanay wax dhis dadkaas waxbay dhisayeen dadka zamankeena ka warrama sida wax loo dhiso iyo sida wax loo dumiyo midkee soomaalidu taqaanaa sida wax loo dumiyo xariifiye ku nahay sida wax loo dumiyo raggoogii iyo haweenkoogu waxay ahaayeen dad wax dhisay ahaayeen dad wax dumiya ma ahayn laana mujtamacaasi mujtamac nabi maxamed baa dhisay calayhi salaatu wasalaam nabi maxamed caalamka diyaaradana kuma soo kordhin maraakiibna sida loo samaystay kuma soo kordhin betroolka iyo naftada arlada ku jirta sida loola soo baxana kuma soo kordhin daymanka sida loo baarana kuma soo kordhin nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam hubkan wax gumaadee adduunka gaaladu ay samaysateena kuma soo kordhin nabi maxamed wuxuu ku soo kordhiyey caalamka sida dadka bini aadamka loo islaaxiyo looga shaqeeyo loo dhiso ee dadku dad wanaagsan u noqdaan buu nebigu ku soo kordhiyey caalamka dad wanaagsan buu ku beeray adduunka dad wanaagsan dad ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana oo bini aadamka xuquuqdooda yaqaana oo meeshay ka yimaadeen yaqaana maqsadkii loo keenay adduunka yaqaana meeshay u socdaanna yaqaana cidda samaysatee keentayna yaqaana dadkaasuu nabi maxamed adduunyada ku soo kordhiyey dad wanaagsanah dad ilaahay yaqaano akhlaaq wanaagsan leh oo naxariis leh oo cadaalad leh oo kala dambayn leh oo maxabbo leh oo ixtiraam leh oo isku damqanaya oo isku naxariisanaya dadkaabuu nebi maxamed adduunyada ku soo kordhiyey calayhi salaatu wasalaam innaga zamankeennan dad badan waxay leeyihiin horumar baa la gaadhay waa zamankii horumarka may horumar ma gaadhin bal zamankan waa zamankii dib u dhac weeyaan dib baan u dhacnay hoos baan u dhacnay hoos horumar waxaa gaadhay mujtamacii magaalada madiina ku noola uu nebi maxamed uu dhisay uu tarbiyadeeyey waa mujtamacii asxaabu muxammedin sallallahu calayhi wasalam man kaana mustannan falyastanna biman qad maata ciddii cid ku dayanaysa buu yidhi ibni mascuud raggaa dhintay ha ku daydaan raggee abi bakar iyo cumar iyo nebi maxamed saxaabatu rasuulillaahi ha ku daydaan dad buu nebi maxamed intuu dhisay dadkaana waxa uu nebi maxamed uu ka dhisay marka horeysa waa xagga caqiidada xagga ilaahay macrifadiisu ka dhiso qalbigoodu ilaahay ku xidhay ilaahay markay ku xidhmeen ayaka dhexdoodiina waa isku xidhmeen oo qof walba qofka kale xaqiisii buu siiyey magaalada madiinu nebigu soo galay markaasay reer madiina ku soo xoobteen nebiga saa usoo hoos fadhiisteen cabdullaahi ibnu salaam radiallaahu canhu saxaabiga yahuudiga ahaa ee qur-aanka ilaahay jalla wacalaa uu ku ammaanay ayaa yidhi majmacii baan dhex fadhiistay marali markaa nebi maxamed wejigiisa arkay ayaan isiri wallaahi wejigan weji beenalaha maaha bu ninkan wejigan wejigiisa markaan arkay buri nebi maxamed ayaan idhi wejigan wejigii been sheegaya maaha beenaala wejigiisii maaha ereygii ugu horreeyay nebi maxamed aan ka maqlayna wuxuu noqday yaa ayuha annaasu afshu salaama wa atcimu acaam wasilu larxaam wasalluu billayli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam buu nebigu yidhi yaa ayuha annaasu dadow afshu salaama salaanta dhexdiina faafiya wasilu larxaama raximkana xidhiidhiya wasalluu billayli wannaasu niyaam habeenkii dadku markay jiifaanna kaca oo salaata laylka tukada tadkhulu ljannata bisalaam jannada rabbigii nabadgelyaad ku galaysaanabuu rasuulku yidhi
maka intuu nabigu joogay aqeedada iimaanka iyo yaqiinta ummada u soo dhisay madiina markuu nabigu yimidana akhlaaqdii buu nabigu bedelaya akhlaaqdii iyo qiyamkii waxay ku dhismayeen buu nabigu ummada u sheegaya uudul mariid fukul aani at'amul jaa'ica kiina gaajoonaya cuntaysiya xadiiska ree madiina markay maqleen magaalada madiina qof gaajoonaya laga waayay uudul mariida baa nabigu yidhi kiina inaga bukooda ziyaarta buu rasuulku yidhi kiina inaga bukooda ziyaarta buu nabigu yidhi hal qof hadduu magaalada madiina ka bukoodo muslimiinta ree madiino dhan qofka way soo buuqan jireen magaalada madiina qofka qariibka ku ee ku cusub waxa uu moodi jiray in qofkani magaalada madiina dadka ku nooloo dhan ay qaraabadiisii ay tahay qaraabana maysan ahayn islaamnimay ku xidhiidhinayeen oo axaadiista nabiga ku dhaqmayeen iyaku halka inagu axaadiista nabiga dhegta aan ka maqlayno ta kalena aan ka saarayno aqoontii iyo macluumaadkiina maanta ay noo bateen laakiin ku dhaqankii diinta nolosheenna uu maalinba maalinta ka dambaysa uu sii yaraanayo iyo kana noloshooda maalinba maalinta ka dambaysa waxaa kordhayay ku dhaqanka diinta ay ku dhaqmayaan baa kor u socda iyaga نحن إلى قليل من الأدب أحوج إلى كثير من العلم عبد الله بن مبارك با أورنجري آداب ير أو كوبرون هلو يعني الدين تأين يرون كبرنا أو خدقنا أيا نقبا هب بدن هاي إن بدن برنا أو عمل فلي وين زمن كوغا يكا عمل فلك الدين تأيا غالبها هل كزمن كينا نمانت إنك معلوماتك أي غالب نون نقدين عود المريض كي نبوك زيارة أبو رسولك يلي أطعم الجائعة كجاجوني عن تيسية جار كدرك سن بو نبي كو يلي جار كي سنة أي جاجون يعني إيمان ملا أبو رسولك يلي لكي سكو درك سن جار كي سأن كورق من حالة دي كجران إيمان ملا أبو رسولك يلي جار كاقا وحتر haddaad waxtar u yeelanayna sharkaaga ha ka nabadgalaan uu nafiyo nebigu qofka sharkiisa jaarkiisu ka nabadgeli waayaan qofka iimaankiisa nebigu uu nafiyey uu tirtiray dhaar buu nebigu hormariyo wuxuu yidhi wallaahi laa yu'minu ilaahay baa ku dhaartee ma aaminin wallaahi laa yu'min ilaahay baa ku dhaartee ma rumayn saddex jeer markuu nebigu dhaartay baa lagu yidhi waayo nebi allow qofkaasi waa qofka jaarkiisu sharkiisa ka nabadgeli waayaan qofkaas ilaahay iyo rasuulkiisii aakhir ma rumayn buu rasuulku yidhi ma rumayn jaarkaaga waxtar u yeelo waxbaad u tari weyday dheefbay adiga kaa waayeen jaarkaagu dhibtaada ha ka nabadgalaan bas ni saxaabada nebiga ka mid a ayaa nebiga ku yidhi gabadh heblaayo la yidhaahbaa dariskayga ah salaad badanna way tukataa soon badanna way soontaa laakiin jaarkeega carabkeega ku dhibtaa buu ka yidhi markaabuu nabigu sal alla alay waslam yidhi hiya fi nnaar taasi hadday sidaa ku dhimata naar bay ku dhex jirtaa buu rasuulku yidhi nin kaloo saxaabi ah hadloo yidhi anigana gabadh heblaayo la yidhaahbaa dariskayga salaaddeedu ma badno soonkeeduna ma badno macnaha shanta waqtay tukataa rabadaanka bisha rabadaanna way ka soontaa laakiin jaarkeega ma dhibta buu yidhi carabkeeda kuma dhibta ka waran nebi allow markaabuu nebigu yidhi taasi jannay ku jirtaa buu yidhi janno diin fiicnidu salaad badnin maaha soon badnina maaha diin fiicnidu diin fiicnidu waxa weeyaan diin wanaaggu waxa weeyaan min xusni islaami lmar'i tarkuhu maa laa yacnii diintaada wanaageega waxaa lagu garanayaa maala yacniga inaad ka dheeraataa diintaada wanaageega waxaa lagu gartaa oo lagu qiimeeyaa akhlaaqdaada wanaagsan baa lagu qiimeeyaa diin wanaagga qofka uu leeyahay waxaa lagu gartaa xalaal cun qofku markuu yahay diintiisu qofkaasi waa diin qiimo leh oo tayo le weeyaan man yakhudu canii haulaai alkalimaat fayacmalu bihinna aw yucallimu man yacmalu bihinna buu nebigu yihi sal alla alay waslam shantaa kelmadood buu nebigu yihi ayaa iga qaadan oo ku camal fali ama sii bari qof ku camal fala
Aba Hurayra ayaa yiri aniga Nabi Allah u shanta ka qaadanay ii sheeg marka Abu Nabi ku ka bilaabo wuxuu yiri ittaqil maharima takuna abada nas wixii Ilaahay ka xarimay oo dhan ka dheero arzaqadu halaal iyo haram bay kala leedahay wixii la xarimay ka dheero ba Nabi gu yiri dadka qofka ugu cibaado fiican ugu cibaade ugu caabidsan baa noqonayaa Rasuulku ku yiri warda bima qasama Allahu laka takuna aghna nas arzaqada inta rabbi ku qadaru ku qaybiyeena ku qanac qofkan dadka qofka ugu qanisan baa noqonayaa bu rasuulku yiri wa hibba lin nasi ma tuhibbu li nafsika takun muslima naftada waxa la jecelshahay dadka kale la jeclow qof muslima oo toosan baa markaa noqonayaa naftada waxa la jecelshahay dadka la jeclow muslim baa noqon وأحسن إلى جارك تكون مؤمنا جارك أغنى وناك أسمي بو نبي قيري أو وناجي أو هذا الوناك سنكولا هذا أو دغم وناك سنكولا دغم وف مؤمنو إيمان لاد مركا نقوني ولا تكثر الضحك با نبي قيري قصل كان أحبت سن قصل بندو قلبك أيي دشاب رسول قيري شنتا دردار نبي محمد باسي أبا هريرة أو يري كنا عمل فل dadka nasiib barbu nabi wuxuu isagu amal falaan ama qof ku amal fala gaarsiibu nabi ku yiri ilaahay azza wa jalla han ka absanno ilaahay hanu soo noqono han toobad keenno oo halka diintu ay ni dhigtay daynuko halka ka dhaqaaqin halka ku haya diintu walo shaway kala qaybisay diinta islaam aqalka banaankiisana ragga ayaa mas'uuliyadda la saaray haweenkana mas'uuliyadoodu aqalka dhexdeeda weeyaan Hafsata bint Sirin rahmatullahi alayha imam dambay walaalahayd gabadhaas imam maxamed bin Sirin sheekhi ta'bir ar-ru'ya kitaabu wuxuu leeyahay tafsiir al-ahlam layda wuxuu cabir jiray riyooyinka walaashii weeyaan Xafsa marka labaatan sano baa la yiri masalladeeday dul ictikaafaysa masallaha ay ku dul tukato sajaadadeeda laba mar un bay ka kacaysa laba jeer xaajada bini aadamku ay leeyihiin markay qabatana Baytul Meeg ay galeysay ayaa markay cunt iyo marka ma aragtaan ay cunto ay cunaysana way ka kacaysa la yiri labaatan sanadood waxay dul fadhiday sajaadadeedaas hadday seexanaysan halkaa bay kor seexanaysay hadday tukanaysan halkaa bay ku tukanaysay mar quraan ay akhrisato iyo mar ay tukato labaatan sano baa la yiri kamay bixin kamay dhaqaaqin masalada dusheeda balakiina way sooman tahay habeenkiina qiyaamo leel bay u taagan tahay ummul mu'miniin juwayriya radiyallahu anha ayuu nabigu habeen halkii salaata leelka ay ku tukanaysay iyadoo ku tukanaysa ayuu nabigu salaadii fajar buu ka dhaqaaqay deenna markaa buu nabigu miskiidka tagay xilliga barqadii buu ku soo noqday barqadu waa xilligan oo kale aan joogno weeyaan markaasuu nabigu ugu yimid ummul mu'miniin halkay ku tukanaysay fadhidaa markaa buu nabigu ku yiri ma halkan kaaga tagaad wali joogtaa ha halkaas xalay igaga tagtay baan fadhiyaa bay ku tiri waa meeqa saac toba saacadood ama siddeed saacadood qiyaastii halkaa baad u fadhideed ku cibaadaysanaysay maray quraan akhrisato iyo maray salaatu kato iyo maray ilaahay tabaaraka wa ta'aala ay barido iyo maray dhikri samayso iyo maray istighfaar samayso markaa buu nabigu ka naxay calayhi salaatu wa salaam laana nabigu uu naxariis badnaa markaas uu ku yiri saddex afar kalmadood oo saddex jeer oo kaliya aan ku celiyay ayaa camalka maanta dhan halkaa aad la fadhiday haddii miisaanka lala saari lahaa ka fadda kale u dhigmi lahayd buu nabigu ku yiri سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته عبادته اي كود دالايا بو نبي اوغ نخاريسناي ان كان درميركا ايا نوغ نخاريستا دري كارينتا ايا نوغ نخاريستا واكاس هاوين كانو صبح دي بي غاليا مطبخه باقي كسوبخيا بعد العشاء يكسر به
maalinta dharka aad maydhaysaana waxaa la moodaa aqalka hudheedin lagu dhexdaadiyo lagu dhexiibinayo xaajaadka waqtiga ku bixinayna yareeya xaajaadka waa inaan waqtiga yarayno hurdada yaree xilliga cuntada la karinaya yaree dharmaydhiga yaree dharmaydhiga seen u yaraynaynaa israafka nolosheenna ka ilaalinaynaa dheri karinta sideen u yaraynaynaa israafkan iska ilaalinaynaa cuntadeennu ha yaraato dharkan ayaanan ku israafine xaajo intaan ubadka u baahan yahinba loo ibiya mar keliya bas maanta dhaqaalaheennii oo dhan wuxuu ku baxay raashin iyo dhar iyo daawo daawada maxaa keenay ilmuhunu mar walba bukoodo waa raashin ka badanaan cunayna ayaa keenay saxaabada xaajadoodu way koobnayd laakiin cibaadadooda ayaa badnayd haween iyo ragba dhammaantood xaajaadkoogu way koobnaayeen laakiin cibaadadooda ayaa qaalib ahayd iyaka marka ilaahay caza wajalla ayaa inoo nicmeeyey oo islaamnimada inagu deeqee dadkaasaa liibaanaha ku dayan oo dadkaas dad lagu daydo dadkaasaa ugu khayr badan qarnigii koowaadeeg haddaad ku dayan kari weyda qarniga koowaad qarniga labaad kaalay qarniga labaad haddaad haddana ku dayan kari weyda qarniga saddexaad kaalay saddexdaa qarni waa quruun almufadala waa saddexdii qarniya fadliga uu nebigu ku sheegay salafu saalixna waa saddexdaa qarni weeyaan waxa ka dambeeyo dhan salaf ma aha waa atbaacu salaf baa la odhanayaa dadku hadday muslimiin noqdaan oo dadkaa saddexdaa qarni ay raacaanna waa dadkii salafka raacsanaa baa la odhanayaa ilaahay caza wajalla kuwii raacayna kuwa ahay naga dhigay innaga dadkaasaan ku dayanno oo diinteenna islaamka ee ilaahayna siiyey caza wajalla han ku dhaqanno oo han ku ubadkeenna han barno ilmaheenna han barno ubadkeenna culumo han ka dhigno walad saddexda ajarkoodu aunasan go'aynin waa waalidka ka tegay walad saalixa iyo caalim cilm lagu intifaaca ka tegay iyo nin qaniyo sadaqad jaariyo a ka tegay saddexdaa buu nebigu yuhi camalkoogu ma istaagaya wuu soconayaa waa dhimatay adigii ilmahaaga kuusoo ducayn camalkaagu wuu soconayaa cilmi baa ilaahay ku baro ummaddaad cilmigii bartay ardaydaadii baa ma aragtaane dad kale cilmiga sii baray halka ajarku iyakana uu soconayaa sadaqad jaariye ah aqalbaad meel ka dhisto tiri aqalka waqfi baan uga dhigay madarasadii iyo masjiidka ajarka waa kuu soconayaa haweenkuna diintan islaamka qayb weyn baad ka soo qaadateen qaybtiinina hadda ka qaata khadiijatu lkubraa radia allaahu canha qof ugu horreeyey nebi maxamed rumeeye waa ummulmuuminiin khadiija radia allaahu canha qofkii ugu horreeyey diin islaama dhaqaalo ku bixiyey waa khadiija radia allaahu canha qofkii ugu horreeyey janna loo bashaareeyey waa khadiija radia allaahu canha qofkii ugu horreeyey diin islaama loo dilee u dhintay waa haweenay sumaya radia allaahu canha bal abibakri sidiiq radia allaahu canhu saxaabada ajilladooda oo dhan baa la yidhi sababta ay ku islaameen haween baa lahaa cumar haweenay buu sababteeda ku islaamay cusmaan binu cafaan radia allaahu canhu haweenay buu sababteeda ku islaamay dumarku diintan qayb weyn bay ka soo qaateen qaybtiina inikuna ka qaata oo culumo soo saara oo xufaad soo saara oo uba tarbiyadaysan oo diin la aqalladeen ha ka soo baxaan goormay ubadku tarbiyad diineed ka muuqan waa marka aqalka diini ay taallo aqalka diinta ay oolaysana ayaa ka mas-uula haweenayda iyo ninku labadaba waa ka mas-uul laakiin maadaama haweenku aqallada u badan yihiin ay fadhiyaan inta badan ilmuhuna inta badan hooyada uu la joogo sida hooyadu ay noqoto ilmuhuna yeelaa marka dambe marka tarbiyadda ubadka diin ku saleeya hadday guur tahay hadday dhar qaadasho hadday tahay hadday tacliin tahay hadday jaarka la dhaqankiisa tahay hadday qaraabada xiriirinteeda tahay waxaasoo dhan waxaa laga rabaa hooyadu ilmaha aqalka inay ku barto inantaadii baad dhisaysaa oo da'dii la guurinayay gaadhay soo egeegaadu ha ku horanaadu gabadhaada usoo egeeg ninkaad u dhisayso weliba hooyadu inay wiilka usoo haasawdo weeyaan aabbuhuna ininta usoo haasaawo ceebna maaha inaad tiraahdo qof wanaagsan haddaad aragto inantaydii
ويقان قادي هداد ربط الديار بان كولا هاينا ترى هذا عين ماها عمر بن الخطاب أبو بكر وبندق حفصة هذا عثمان بو بندق لابدو دي عثمان وكعو دور دارتي أبو بكر نوسك آموسي مدير كدب حفصة وحصودون النبي محمد عليه الصلاة والسلام إن أنت وعيني نغطى أقل كهويدي إن أنت وعيني كسكتا عرف كده هذه إلهي غيرك عروس وقدرنا عروس كشريعة السلام وكو صلاية كدايا معاصدة دمرو كدايا معاصدة سدحياء كدايا اختلال لما أقلو رقيا هوانين سدح قلان لما أقلو هوانكو اسود هو فرحان وح شريعة وافقسنا هكو فرحان لما ديدنو عروس كرق اسكي هلوغا فرحيو وح شريعة السلام كوافقسنا ما ركتاني هلوغا فرحيو geeridi waa lamid guurkii waa lamid tarbiyadii ubadku waa lamid nolosha oo dhan waxa la doonay in laga gadeeyo diinta islaamka laga qaato tacliin iyo tarbiyad koo diinta ku dhaqmana allah inaga dhigo insha allah en jamaat dadada daacwaduna way nii maadaan halaga faa'iideysto oo masturaadka halala baxo oo halala fadhiisto haweenka haweenka ku dadaalaan raguna ragga ku dadaalaan wadayaashiina iyo wiilashiina soo saara oo daacwada u saara oo ilaahay dartii ha u baxaan haday islaaxaan ay hagaagaan ragu mujtamaac oo dhan ba ayakuna ay sabab u noqonayaan in ilaahay nu hagaajiyo laana reerka ragga ka mas'uul yahay haweenku ka mas'uul ma haddu ninku baanaado haweenaydu way baanaan marka hagaaga ragga ayaa muhiim ragana waxa kaliya maanta ku islaaxi karaan وأنا المجتمع أنا كده بحان إلهي درت وبحان كوا دين تدانية دين تكو رغم دين تكو عمل فلان دي الله إن جاي له خير نصوح أحمرنا إلهي بأنه وافجي ها والله إنه دعين دون أمرك دم بشيخ إنه ختم دون إن شاء الله عروري جل جوتا لو أرضي بحسكنا ما شاء الله بالله توفيق دعاء واسكود عيننا مر والبا مركز تنا واسكود عينا إلهي لك خاصة هويوينكو يكا اني نو دعية مر والباء خير بان نقوته ما يسانا سدا نوم ملين يسان يسيكا في عان الله نغلو وارون دعاء لسكو دعينا يو يفضل بادلتا هاي الهينا إبر يبولي بريدينا وانا قبلي إن شاء الله آمين لهذا إن شاء الله بسم الله الحمد لله ثناء ولله صلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله والله ربي لا أشرك بك شيئا سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب لمن لا تراه العيون ولا تخالده الظنون ولا يصفه الواصفون ولا تغيره الحوادث يا من بيده ملكوت كل شيء يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مصرف القلوب والأبصار صرف قلوبنا إلى طاعتك اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وعاف مبتلانا اللهم اهدنا واهد بنا واهد الإنس والجان جميعهما واشف رحمتك على العباد اللهم اغفر لنا وارحمنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولإخواننا وأخواتنا وجميع أقاربنا وجميع مشائخنا وذوي الحقوق علينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل وسلم على محمد في الأولين صل وسلم على محمد في الآخرين صل وسلم على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين ذنبنا الله حداف ذنبنا والدينا الله حداف دينت الله إنه معاني دينت الله إنه قد توصي دينت الله إنه قد دلو دينت الله إنه لا صوصار دد بدن أولا لهنا حنوسا عافمات سريع الله سي وفول بالبوك كربيسين كربدا الله كفيل دد بدن هو يو يمكن وهي لدينا أي مجمع وغسو دعوية يري مد والبا مراد كي سو معصين هلاو قعنت مد كسي وفول بالبوك كربيسين كربدا الله كفيل dalinyarada wiilal iyo gabdhaha ilaahow noo wada hanuuni ilaahow na toosi amni iyo iimaanka ilaahow noo ziyadi
muslimiinta meelay joogaan muwaafaqiye midnimo ilaahu nasiib dhalinyarada wiilal iyo gabdhaba guur xalaal ah oo fudud ilaahu sii guur xalaal ah oo fudud oo degdeg ilaahu sii ilaahu diin jacayl baa naga muuqatay waa diinteennii diintu waa diintayadii adaa na siiyee ilaahu sidaa masaajid aan u soo camirnay qalbigeega ilaahu diinta ku camir nolosheeda sunnada nebiga ilaahu ku camir aqalladeedan ilaahu diinta ku dhaqankeeda ku camir yaa allah ismahadayn karna ilaahu nahadee ilaahu amniga iimaankana noo ziyaadi amniga iimaanka ilaahu noo ziyaadi gaalada makrigooda ilaahu gudahooga ku celi muslimiintana muwaafaqiin midnimo ilaahu sii ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم